waxaan la joogo culimada Soomaaliyeed oo runtii iyaga oo ah umada Soomaaliyeed marjiceeda diimeed ah wax kasta ee iskaal gala la weydiinayo ee umadu ay aaminsan tahay ay ku aamineen diintooda ay ku aamineen ayaa kulli inta hadda joogto qaybaha aan sheegnay oo dhan waxay ka sugayaan in ay hubiyaan dastuurkeena maadaama asalkiisa ay ku qoran tahay wax kasta oo shareecadeenii ka hor imaanaya inay mulqa yihiin wax kama jiraan ay yihiin inaan hubinno ay ummadda u hubiyaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo say wax yihiin marka sideeda wixii la garan waayo culimaa la weydiiya haddayba diin biyihiin xataa adduunyada iyagaa la weydiinayaa wax badan oo ka mid a fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ahla dikriga la sheegaayana waa culummada faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa ee hanuunka ilaahay qofkii raaco ma lumaayo marka la leeyahayna hanuunkaas iyo wax la sheega iyagaa la weydiinaya wixii diina maanta alxamdulilaahi way nala fadhiyaan waxaa runtii wax lagu farxa ah oo ilaahay ugu mahadcelinayna inuu ilaahayna waafajiyey uuna siiyey madaxweyne dhahaya culummada ha la igu yeero waxaas culummada maxay ka qabtaa war culummada ma ogolaadeen iyo ra-iisul wasaare sidaasoo kale haddaan haysano ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka taasaan maanta u joognaa waxaan rajaynaynaa insha allahu wax oo ummadda oo dhan ay ku wada farxdo oo ummadda ay u aayaan ajiyaal soo socdana ay dhihi doonaan culummadeena waxaa noo ta'siiliyey in insha allahu tacaala aan heli doono bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS mobile banking app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta international bank transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta mobile money transfers adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan facility information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app store-ka ku xirnow IBS bank